shirweynihii toddobaad iyo tan iyo markii la aasaasay 2003-dii ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa. Shirkani oo Hamid Sibiran loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay badiba saxufiyiinta ka howlgasha deegaanada Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha ururka wada shaqaynta dhow ay leeyihiin mas-uuliyiinka Soomaaliya xukuumadda Soomaaliland iyo xubno ka mid ah hoggaanka ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja. Ugu horreenna waxaa hadalka barbilowga ee shirka jeediyay Mawliid Maxamed Shaqale, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja, kaasi uu ka warbixiyay qorshayaasha iyo jadayaasha shirweynaha toddobaad ee ururka saxufiyiinta Soomaaliland Soolja. Guddida qabanqaabadu iyagoo ka duulaya xeerka ururka waxay ku dhawaaqday shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka ururka, kuwaasoo la shaaciyay shuruudaha looga baahanyay iyadoo la siiyey, waxaana la siiyey muddo toddobaad ah oo ku beegan 19-kii bishan Diisembar ilaa 26-kii bisha Diisembar, balse guddidu iyadoo fursad siinaysa cidda hunguriga iyo hoggaanka ururka waxay kordhisay muddada oo loogu daray 2 maalmood oo ku ekayd 12-kii duurnimo 18-kii Diisembar. Hoggaanka ururku waa 15 xubnood, waxaana shuruudaha soo buuxiyey 20 qof oo ka mid ah tartamayaasha, kuwaasoo ka mid ah saxufiyiinta Soomaaliland ee ka howlgala warbaahinta kala duwan. Gesta kale waxaa iyaguna madasha hadalka iska dabaqaatay Xuseen Cali Nuur oo ka mid ah rugcadayada saxaafadda Soomaaliland, Cabdillaahi Maxamed Cukuse la taliya madaxweynaha arrimaha doorashooyinka, Anwar Cabdiraxmaan Warsame guddoomiyaha ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn SONSAF, Faysal Cali Sheekh guddoomiyaha hay'adda kahortaga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxayna dhammaantood si isku mid ah ay madasha uga jeediyeen hadallo, talooyin iyo tusaale. Runta ha sheegina cidina idima odhan karto, runtu waa xaq, xaquna idina way ka nexay, idina way diidi, laakiinse xaqiiqdu waa xaggeedii oo halnaba marna kama leexan karayso. Waxaase saxufiyiin ahaan waajib nagu ah inaan midnimada yeelanno, xisbi iyo qabiil inaanaanu ku milmin. Qaranku annagaa iskale, idinkaa iskale oo daayar, annagu waanu gaboobnay. Ayaamaha ugu dambeeyana idinkaan idinku dul noolaan karnaa haddii ay dani nagu qasabto. Waxaan marka hore idin ku bishaaraynayaa inay Soolja keliya ahaanayso. Madduuna waxa weeye saxaafaddu waa inaanay cadowga dowladda noqonin, waa inaanay cadowga mucaaradka noqonin, waa inay noqotaa wax dhexa oo saxaafada oo nadiifa oo shaarkeedu cad yahay. Macnaheedu waxa weeye waa inay iyadu u hadashaa shacbiga oo ay noqotaa wax kaliya oo nadiifka ah, dan gaar ah iyo dan siyaasadeed iyo dan kooxeed intaba. Marka waxaan oran lahaa xisbiyada iyo xukuumadda iyo qaranka Soomaaliland habka hannaanka doorashooyinka ha kaga daydaan ururada bulshada ayaan oran lahaa. Iyo dimuqraadiyaddan maanta iyo nabadgelyadan aynu ku harsanayno waxaan isleeyahay tiirka koowaad bay ka tahay. Waxaanu bilownay waqti adag oo dalku uu burbursan yahay, oo qof waliba qoris sito, oo xaafadi xaafad aanay u gudbin, oo ra'yi iyo wax u dhexeeya oo ay kala qaataan runtii aanay jirin, ta isu gudbinaysay ee isgaarsiinaysay ee hannaanka maanta dowladnimada ee noo dhismay, ee aynu wax ku saxaynay, ee dhib fara badan, xarig fara badan iyo dhibaato fara badan loo soo maray, runtii waa taa weyn. Intaasi kadib, guddoomiyaha xilka kasii degaya ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay madashan uu ku furmay shirweynaha toddobaad ee ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja, waxaana uu ka warbixiyay tan iyo madaxleedkiisa waxqabadkii u qabsoomay ururka. Buugga halkaa idinku yaala ayay ku qoran tahay, laakiin waxaan dul marayaa un ururada caalamiga ah ee muddada 6 sano lala shaqeeyey oo ay ka mid ahay USAID-ka, IMS, FICIS, UNESCO, UNSOM, FREEBRAS iyo NED oo runtii iyaduna bilowgiiba ee nala jaanqaaday. Ururadaasi runtii waa asadkii 6 sano lala shaqeynayay, sidoo kalena waa asadka la sii shaqeyn doona saxaafadda Soomaaliland iyo hoggaanka haddii Ilaahay ahaba loo dooran doono 3 sano ee soo socda inay kobciyaan oo dhiirigeliyaan saxafiyiinta Soomaaliland. Ururka Soolja waxa uu taagan yahay 3 arrimood oo ay kow ka tahay difaacidda saxafiyiinta, oo ahayd shardigii ama dhaartii aanu marnay oo ah qof kasta oo saxufiya in aanu difaacno, sidoo kalena in aanu difaacno diintaaba sheegtay oo qofku marka uu gardaran yahay inaad qabato ayaad ku difaacaysaa, marka uu saxsan yahayna sax ayaad ku difaacaysaa. Marka ururku taas uu taagan yahay,
sidoo kale wuxuu taageeray horumarka saxafiyinta waa in saxafiyinta u gaarsiiyo aqoontooda meel sare qodobka saddexaad oo ah runtii tamadashan maanta dib u dhigtay oo aan doonayo inaan cid walba u sheegana waxa weeyaan in uu ka garnaqo in uu isku soo dhaweeyo duruuf kasta oo ka dhex taagan saxafiyinta Soomaaliland duruuf kasta oo ka dhex taagan xukuumadda iyo saxafiyinta iyo duruuf kasta oo ka dhex taagan runtii hay'adaha warbaahinta iyo saxafiyinta u shaqeynaya waxa uu ku daray Cabdullaahi Maxamed Daahir budgetka qaranka isaga ururka soolja ugu daray sidoo kale waxa uu maalinta ballan qaaday in isaga iyo wasiir xirsi oo markaa wasiirka madaxtooyaha ay siiyaan xarun saxafiyinta Soomaaliland xaruntii ilaa hadda ma suurtagelin sida uu Faysal Cali Sheekh Qudoomiyuhu ugu horreeyay ururka saxafiyinta Soomaaliland sheegay shirweynaha toddobaad ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja oo soconaya muddo laba casho ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay Saleeban Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland xukuumad ahaan sida dastuurka Soomaaliland qorayo waxaa ku waajibaa mas'uul kasta oo dowladda ka mid ah inuu qayb ka mid ka noqdo korinta saxafadda ka wasiir ahaan mar kasta iyo goob kasta iyo waqti kasta diyaar baan u ah in aynu ka wada hadalno iska kaashanno isugu nimaadno saxaafadda iyo qaabkii loo korin lahaa ma oranayo isqabad ma jirayo ama wax isdiid ma jirayso laakiin waa la kala duwanaan karaa waxyaalo lagu kala duwanaan karo ayaa jiri kara waxyaalo la isku raaci karo oo badanna way jiri karaa xagga saxaafaddu iyo filim inay dowladda wax walba dowladdu ogoshahay idinka ku dhiirna idinka filimayno boqolkiiba boqol wixii aanu idinku nidhahno inaad qaadanaysaa waa inay jirtaa qaab aynu ku wada shaqayno laakiin there must be a red line waa inuu jiraa khad cagaaran mararka qaarkood oo ku saabsan amniga qaranka iyo qaabka beelaha Soomaaliland oo ina ku soo noqnoqday ay u dagaalamaan